حابته لدى هديئة لحالي حولي حقنا حولي حقنا عقول فأده يدى له ديرا دوكا حولي حقنا حولي حقنا maan ka qayb galayaasha waxaan idin ku soo dhaweeynaa tababarkan maanta halka inooga furmaya tababarkan waa tababar aan laga yaabo dad badan oo halka jooga noociisa inuu ku cusub yahay macnihiisuna waxa weeye daryeelka ama gargaarka loo fidiyo xoolaha waqtiga adag waqtiga lagu jiro xaalad adag sida abaaraha daadadka cudurrada xaaladaha noocaas ee u baahan adeega degdeg ah in loo fidiyo xoolaha ayuu ku saabsan yahay siyaabaha kala duwan waxaynu ognahay inaynu nahay dad mar walba u nugul xaaladaha degdega ah duruufaha waddankeenna iyo xaaladiisu sida ay tahay gaar ahaanna abaaraha iyo cudurrada iyo markay yimaadaan daadadka iyo sidaas darteed abaartii ugu dambeysay hadda aynu joognay waad ogeydeen gobollada ugu bareeya oo abaartu ugu darayd xoolihii laga soo daadgureeyey lagu badbaadiyey galbeed ama xoolihii xaggaa joogay ee cawska looga gureeyey galbeedka ee baabuurta loogu diray xaggaas iyo biyodhaamiskii iyo waxaasaynu ogeyn waqtiga cuduradu yimaadaan iyadana saasi la eg waxaa si fiican halka inoo jooga qoraallada xataa ku saabsan ninkii wax ka diyaariyo khabiira oo tiim oo halka taagan ayaa idiin sharxi doona ku dheeraan maayo anigu kolley habraaca marka xaaladaha gurmadka ee daryeelka la samaynayo habraaca la maro waxyaabaha la ilaalinayo dariiqooyinka la raaco ahmiyadda ay leeyihiin sida loo qiimeeyo sida loo hawlgalo sida loo qiyaaso marka wax dhacaan in lasoo qiimeeyo marka ugu horeysa oo in lasoo qiimeeyo in laga hawlgalo iyo in ma garanaysaa qorshaheedii la dejiyo waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa ma doonayo inaan waqti badan lumiyo waxaan jeclahay inaan halka uga mahadnaqo GIZ oo noo soo qabanqaabisay qolyo kalena tababarageysay shirar badan oo noocaasoo laga hadlayayna noo fududaysay ayaan uga mahadnaqaynaa tababarahana iyagaa keenay rag tababarka soo qaatay oo South Africa iyo la geeyay oo halka jooga oo innaga ahina way kaabi doonaan raggii hore u qaatay legska ama nidaamkanna iyaguna way ka qayb qaadan doonaan in doodaha la fududeeyo si fiican oo active looga wada qayb galo waxaa laga yimid si muhiimad loo siiyo waxaa jooga isuduwayaashii gobollada ee xanaanada xoolaha waxaa jooga hay-adihii waxaa jooga wasaaradihii kale arrintu khuseynaysay intaasoo dhan oo isku wada shaqaynaysa kulankan joogta waa fursad muhiima in laga wada qayb qaato waayo aragnimadii hore iyo wixii la soo maray iyo doodo iyo ra'yi la isku biiriyo iyo talooyin la soo jeediyo iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad kaga qayb qaadataan waxaan jeclahay inaan marka ku dhawaaqo tababarkii waynoo furan yahay maantoo dhanna ha la dulqaato fadlan ahmiyadda uu leeyahay darteed rag baa ilaa 500 kilomitir baabuur soo raacay ilaa sanaag u soo raacay ahmiyadday leedahay waad garanaysaan si fiican oo productive oo ha looga wada qayb qaato ha la dul qaato si fiicanna maskaxda ha loo tuujiyo active participation baa loo baahan yahay markaas waan ku soo dhaweynayaa dhammaantiin tababarkiina waynoo furan yahay. My name is Carola von Moorstein. I'm German. I'm heading
I'm the team leader of the so-called Livelihood Improvement Project, which is based in Berbera. We are working and supporting the population of Sahil, which, as you might know, is an agro-pastoral and a pastoral area. The project is finalized and carried out by the German Organization for Technical Cooperation, which is called GIZ. We are a government-owned organization and work very closely together with the Ministry of Livestock, who is our partner in this workshop, the Ministry of Agriculture and the Ministry of Rural Development and Environment. Today, we initiated this workshop because we still have a repeating problem with the current and maybe new upcoming droughts. We all know that a big number of animals, were given around 70 to 80% of the animals died. And most likely this will happen again. Our observation is that the way how people are prepared for this or prepare themselves is a bit lacking. There is space for improvement. So therefore we bring together responsible stakeholders from the ministries, from NGOs involved in the private sector, from the educational sector, means in universities and others, to know about this LEX, this livestock emergency guidelines and standards, and to discuss how far LEX could be an opportunity to be used by Somaliland in order to reduce the losses of the next drought and in order to come up with good concerted actions for the benefit of livestock holders. So I'm pleased that we also have people from the region here, and I'm very optimistic that this afternoon we will achieve very good results and that we will are going to identify what we call a way forward, the next steps. Alka waxaan u imi workshop ama seminar ku saabsan siyaabaha looga hortagi lahaa abaaraha xaalad ku saabsan. Run ahaantii markaa mashruucan hadduu hirgalo oo lagu tabco uuna helo cid aqoonteeda leh wuxuu noqon karaa mid miradhal ah lanahu waxa weeyaan xilligii dhoweyda kale hore abaartii nagu dhacday sida ahaanteedaba inagu kama inaan sii tababarsaysan waqtigana markhaatuun baynu isaga ahayn marka waxa weeyaan wuxuu kan faa'iidooyin ugu leeyahay waxaa laga yaabaa inaanu sii ogaan karo xaaladaha iman kara abaaraha iman kara iyo siyaabaha looga gaashaaman karo taasoo keeni karta siyaabo badan markaa xoolaha in ku badbaadin karo waayo waxaanu ku noolahay waa xoolaha 85% xoolaha noloshiina markaa mashruucan isaga ah haddii laga mana dhaliyo runtii wuxuu noqonayaa mid faa'iido u ah dadka xoolaleyda iyo Soomaaliland oo dhan run ahaantii way jiraan waxyaaba badan oo faa'iido leh oo waliba xukuumaddanu iyo wasaaraddu ay isku hawshay inay ka mana dhaliso waxqabadkooda lagamana gaabin karo ama ma aha wax la qarin karo waxqabadka iminka jira ee runtii hadday wasaaradda tahay iyo hadday xukuumadda tahay dalka reer qabto waana baahi loo baahan yahay in laga mana dhaliyo بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaanu maanta isugu nimid workshop wanaagsan oo ay sameeyeen livestock emergency haddu ku yimaado hanuuna degdeg ah oo livestock waxyeela sidii loogu diyaar garoobi lahaa in looga hortago ama loo daryeelo dhibaatada timid xagga xoolaha anigoo ah Dr. Ahmed Jirdi oo dhaqtar xoolaada oo ka soo qayb galay maanta programkan waxaan u arkaa programkan inuu yahay program faa'iido leh oo laga faa'iideysan karo oo la doonayo haddii la samaxa la ilaahay naguma keenay emergency yimaado sidii looga hawlgeli lahaa tababarkeedii layna tusaayo marka programkani wax weeye program cid walba khuseeya dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka caafimaadka xoolaha ka shaqeeya iyo dadka xoolaha leh iyo dadka xoolaha ka ganacsada intaba waa wax faa'iido u leh haddii la nabadgeliyo waqti emergency yimaado oo cudurro degdegi ku yimaadaan ama dhibaatooyin roobab ha keenaan ama dhulgariir ha keeno
ama xaalufaha keeno wax weeye wax loo baahan yahay in la iska kaashado hay'adan keentay programkan aad bay ugu mahadsan yihiin anoo dhaqtar xoolaada waxaan u arkaa faa'iido badan inay waddanka u leedahay iyo horumar waanan ku faraxsannahay waxa kaloo jirta waxay programkan ay wadaan ee la yidhaah lex waxa weeye program ka fargaraynaya horumarinta xoolaha sidii looga howlgeli lahaa haddii emergency yimaado wax degdeg ah ama abaari keento ama roob keenaan dhibaato aanaynaan inagu ka bixi karayn aynu kaalmo gaara u baahannahay sidii loo shaqayn lahaa ayay inoo tababarayaan aynu uga faa'iidaysan lahayn programkaas hay-addan g i z ayaa wata waa hay-addu ka shaqaysa horumarka caafimaadka xoolaha wixii taageera ay ka bixin karto hadday tababar noqoto iyo haddii kaleba marka waxa weeye waa brogram faa'iido leh waana ku faraxsanahay maanta sharafna waa ii tahay anoo dhakhtara inaan ka soo qayb galo oo khibrad u leh caafimaadka xoolaha jaamacadda golisna aan ka dhigo oona ka ahay lecturer ama professor waxaa doontaan ku sheeg muddo 30 sanana aan dhakhtar ahaa fitineriga wax weeye waxyaalihii waddanku u baahnaa hay-addanina way ku mahadsantahay iyo dhallinyaradan fiican ee ka soo shaqaysay aad baan ugu mahadinaynaa waxaanan jecelahay inaa dadku ka faa'iidaysto horumarkaa la gaadhay tababarkaana laga faa'iidaysto la isgaarsiiyo dadka xoolahalana la wacyigeliyo in meel wax qabanaysa iyo dad wax qabanaya ay jiraan sidaasaan idin faraya anoo dhakhtara waana ku mahadsan tihiin dhammaantiin magacaygu waa doctor khayre cali xasan waxaan kaloo ka mid ahaa koox khubaro ah oo ka kooban 5 oo dibadda loo diray oo lagu soo tababarayay sidii ay u soo baran lahaayeen cilmigan cusub oo buuggaas ah kaasoo ku saabsan sidii marka masiibooyinka xooluhu ay dhacaan siiba sida abaaraha duufaanada xanuunada kuwaasoo innagana saameyn weyn nagu yeesha sidii looga gaashaaman lahaa isla markaana looga hortegi lahaa dhibaatada ay xoolaha ku keenaan dalkana ku keenaan loo yarayn lahaa marka muddaanu dalka South Africa ku maqnayn waxaanahay kooxdii ugu horreysay ee dalka loo soo tababaray oo 5 ka kooban oo marka loo soo tababaray inay dadka sii tababaraan cilmigana u sii gudbiyaan bulshada waxaa naga caawiyey hay-adda g i z ba naga caawisay waxaa kaloo tababarka bixinayay qolo ingiriis ah oo fetwork uk la yidhaahdo buuggani wuxuu ka hadlayaa ama cilmigan cusub iyo ama sista habkan cusub wuxuu ka hadlayaa waxaynu aragnaa marar badan in xoolaheena ay ku soo noqnoqdaan dhibaatooyin sida abaaraha oo kale waxa abaarihii ugu dambeeyey ay sababeen inay xoolaheeni intii badnayd ay dhinteen haddii cilmi iyo aqoon iyo laysku maxay ahayday dari lahaa wax badan waa la badbaadin kari lahaa laakiinse wax badan baa inaga tegey iminka dowladda iyo xukuumadda iyo hay-aduhu waxay isku kaashadeen sidii loo samayn lahaa dhibaatooyinkaasoo kale aanay mar dambe u soo noqdeen waxa uu ka kooban yahay 6 chabtar oo waaweyn ama 6 waxqabad oo waaweyn ayuu ka kooban yahay buuggani waxa ugu horeeya in marka haddii dhibaato ay dhacdo dhibaatooyinku waxay kala leeleedahay waqtiyo midi waa mid degdeg oo markiiba masiibo markaba soo booda sida duufaanada oo kale iyo dabaylaha taasoo kale iyaga xoog loogama sii diyaargaroobi karo laakiin waxaa jirta masiibooyinka qaar soo jiitama sida abaarta oo kale abaartu waxay leedahay fursad lagaga sii diyaargaroobi karo 4 marxaladood oo kala duwan bay martaa 4taa marxaladood marka hore haddii qayladhaan la sameeyo oo laga sii diyaargaroobo waa laga hortegi karaa marka 6 waxqabad ayaa maxay ahayd ugu muhiimsan oo la qabtaa marka ugu horreysay abaarta la fili karo inay abaari imanayso iyadoo la sameeyo xoolihii in calafna loo sii diyaariyo biyana loo diyaariyo tiradoodiina la dhimo la iibgeeyo destocking baa la yidhaahdaa marka taasi waxay sameynaysaa in xoolaha tiradoodu ay yaraato hadhow xoolihii badnaa ee kaaga bixi lahaa abaartu ay koobnaadaan oo abaartu aanay xoolo badan ka lahayn waxaa kaloo barbar socda in daaweynta xooluhu mar walba ay ahaato mid lala barbar taagan yahay oo isna waa cutub gaarkiisa ah waxaa kaloo muhiima in haddii abaartii ay dhacdo ama masiibadii ay dhacdo in calafkii xoolaha la gaadhsiiyo oo calaf ku filan
وحن حسيد مدن أبارتي دويت وحقو بدن حوله نور دمن إدو من أيام وحيد حق علفك وهاي دجان كانوا حب بدن يدل نبات جورة وأن علف بدنكوا كيت سنين سيدا درادت هدي علفك لجسيد يا رجوبة أبارتو سامي تدو أدو يرانا إسا وح حسيد مدن نك خبير كاهي توبرك نو قبنا يروح ناش يا جي إنه سويسرلاند وكي يمدل كيسين أبارة فرسنا هيك شرتي أفرتي صاروا إن أنا للدريمين هذا نوع وانا وح كرايسي سكده عن صابتها وح شري وح لوسي دياريه وأمي لي هلا برجع هذا إنه نجو حسي ديارنا وأي نو ميل وح دقنه وح دعيسا إن أنا أبارت وسامي وين نجو يهلا وح كراو يرى ماشة كشرته إن بي الله سيج حاله بي يبعد ولو دقو مهم سن يعافي ما تك حالها وح مهم ين هدي أبارت أي دحمه إياه ما يلاه ضحي إن ين هوي له هلا حالها إن برجع waxaa ugu dambeeya in dadka xoolo loo qaybiyo aakhirka xoolo in loo qaybiyo waana taa ugu muhiimsan ee dadku ay kaga soo kaban karaan marka abaaruhu ay dhacaan ka soo kabashadu waa arrinka ugu muhiimsan waxa alxamdulillaah in xuquuq dawladdu ay wado imika habka soo kabashaa oo ay dadka u diyaarinayso taasi waa mid aanu aad u soo dhaweynayno waxaanu diyaar u nahay cilmiga aanu soo baranay inaanu bulshada gaarsiino oo aanu wax badan ka caawino oo aanu qaybino intaas aan ku soo gabagabeynayaa caay waxa la Mustafa Umar Jibriil waxaan ka socda wasaaradda xoolaha agaasimaha ku heenka waaxda caafimaadka ee runtii ka waaxaan waa mashruuc aad noogu faa'iido badan leh waana aqoon runtii aan aad ugu baahnayn runtii wadanka iyo dalkuna uu u baahan yahay in loo sameeyo qorshe ka soo kabasho abaaraha iyo waxyaalaha lagu soo noqnooda runtii waaxaan waa wax aad noo anfacaysa dhakhaatiirta iyo khubarada tababarka oo qaadatay iyo kuwan imanka qaadanayaba waana runtii soo dhaweynayna rajadaan qabnaana waxa weeye inay si fiican uga faa'iidaystaan ka soo qayb galayaasheeda nooga jooga wasaaradda waxaana rajaynayaa inuu mashruucan iyo tababaradan ay noqdaan qaar sii socda oo runtii maadaama faa'iidadeeda leeyihiin aanu gaarsiin doono gobollada iyo degmooyinka iyo meel kasta oo wadanka ka mid ah rajo fiican runtii waanu ka qabnaa waaxahan waana rajaynayaa in hay'adan iyo hay'adaha kale la midkaaba tababarada noocan ee faa'iidada u leh inay wadanka ay siiyaan aad baan u mahadsantiin maanta salaam alaykum حولك يا حولك يا